ciidamada nabad sugida dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo howlgallo ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Al-Cibra oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Boobo Yuusuf Ducaale oo waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu iska casilay xisbiga Wadani. Golaha deegaanka magaalada Burca oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Gibiley oo deeqaan siiyey dad danyar oo ku nool magaalada Gibiley. Guddiga dib u heshiisiinta iyo weliba maamulo sameynta gobolka Shabeellada Dhexe oo si jireed ay ku qabteen maanta magaalada Jowhar kaga hadla sidii maamul loogu sameyn lahaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigo. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba xilligan waxaa la diyaaraa Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo ku sugan Studio TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Qadar yar oo xayeysiisa oo kooban kadib u diyaar garooba daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Royal TV wuxuu xilligana si toosa idinkaga imaanayaa Studiyaha Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa AMISOM ayaa maanta waxay dagaal la galeen ciidamada Al-Shabaab. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Baradweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa inaga soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Dagaal u dhaxeeyay ciidamada dowladda iyo AMISOM oo dhinaca ah iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay maanta deegaanna hoos yimaada magaalada Baladweyne, iyadoo dagaalku uu ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay sheegayaan wararka laga helaya dagaalka, waxa uu ka dhacay nawaaxiga deegaanka Nuurfanax oo qiyaastii 5-4 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Baladweyne. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya halka lagu sheegay inuu dagaalku ka dhacay. Wararka qaar waxay sheegayaan inay dhacday duqeyn ay geysteen diyaaradaha qumaatiga u kacay helikopterka, kuwaasoo ay wateen ciidamada AMISOM, isla markaana ay duqeyn ka geysteen nawaaxiga deegaanka Nuurfanax ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo AMISOM ayaa bilaabay howlgallo la isugu furayo waddada isku xirta Baladweyne iyo Buloburte, halkaasoo muddo sanad iyo bar go'doonsaneed. Ilaa iminka waxaan si buuxda loo ogeyn qasaraha dhabta ay ka dhashay dagaalkaas, walow xiriiro kala duwan oo aan la sameynay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan aanan inoo suuragelin inaan wax ka weydiinno sida ay wax u dhaceen. Howlgallada ay wadaan ciidamada Huwanta ayaa maalmihii lasoo dhaafay kula wareegayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay muddooyinkii u dambeeyey luminayeen deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Baladweyne. Guddiga dib u heshiisiinta khilaafaadka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Jowhar, waxayna kaga hadleen sidii maamul loogu sameyn lahaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Jowhar waxaa inaga soo diray wariyaheena Aadan Xuseen Daa'uud. Shirkani jaraa'id ee maanta degmada Jowhar ay ku qabteen mas-uuliyiinta guddiga dib u heshiisiinta iyo ayakatalinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa ka hadalka halka ay wax u marayaan ee ku aadan dib u heshiisiinta iyo weliba sidoo kale arrinta qusaysa maamulo sameynta gobollada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Cabdulla Caqiil oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa waxa uu bahda saxaafadda u sheegay in nasiib dara ay tahay iyadoo ay socdaan dadaalada guddigu ku bixinayo dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, in mas-uulka ugu sarreeya maamulka gobolka Hiiraan uu ku dhawaaqo in shirka dib u heshiisiinta lagu qabanayo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii shirka jaraa'id ee golaha ay ka tashiga iyo dib u heshiisiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ee aan anigu guddoomiye ku-xigeenka ka ahay wuxuu soo saaray qodobo dhowr nooca oo isugu jiro habka yacni sida loo qabanayo shirka maamul sameynta labada gobol, sida hadda yacni nagu maqaala ah ama idaacadaha ka fiirsanay saaxiibkeen guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdifataax, oo aan wax badan saaxiibannahay oo aan isnaqaano, inuu ku dhawaaqay gogosha dib u heshiisiinta inay taallo gobolka Hiiraan oo ay diyaar u yihiin in meesha lagu qabto. Taas oo dad badan ay ku xumaadeen oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo jeeda, maxaa yeelay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxaa loogu talagalay in labadaasi gobol laysugu daro oo maamul goboleed loo sameeyo. Muhiimaddu waxay tahay in
قبل كشبال لحد هشعب كيسة يو قبل كهيران شعب كيسة يجو ودجرة أي كتشتان أيه هذا سيدا أضياش دقنك لين يرضى أورك هواينك سياسيين تا إن يجو أوك يعني شركة مش وقد عايز هي يجو أوك أيه هذا إن كتشتان ورويال تي في أنت اليدا وواقعي دميها مملكة إن قبل كهيران إن أنت بشي سنتي أكودين قبل كشغل لازم هي بالي اللي ذي حنساره وحسن من بيه كوي يلان كرتا إيضو هوشي نولي آني إطلاعين إنو كودا واقو قلوشن ربدا إنال كايك فرونتا آدوين وحبادن ديوات أي كيني كرتا وحايا لقبل كشبالا حد حي سيدا ها دكسون تهين وحان كودنا دي بوشي سين آدوين وحان ربني بالي هي ودى دقالامي هوري وحي ودى دقالامي وحي حد دقالامي دان بان لحظو دا إن يعني نبادي عن كدلان كدبنا ما مرسومين تلو قدبو مركا ولي ما إيسان دمانين دي بوشي سين في قبل كشبالا حد حي een waxaan rabnaa dib u heshiisiin tamar kan dambeeyna ka dibna ugu gudubno insha Allah maamul samaynta labada gobol haddii Ilaahay raad. Duux li xiriir maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ayaa maalmi ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid si weyn looga dareemayay deegaanka Shabeellaha dhexe waxa sidoo kale su'aashan wali jawaabta loo helin ee wali taagan ah halka noqon doonto xarunta maamulka ay ku midaysan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe la dhisi doono halka soo ku noqon doonto Adam Hussein Daud Royal TV جوهر حقيها ورفافينتا حزبي معارض كودني بابا يوسف دعالي ايا بينيي ورربريها لثلاث احمريي انو يسكع زلي جاقذي ووها يحزبي معارض كودني وربحنا لانتا سيكوسا ابسن مقالة دهر قيسا وحا ينغسو دريوريه هنا محمد آدم سيد حقيا ورفافينتا حزبي معارض كودني عبد الرحمن يوسف تعالى بابا ايا ما انتبر ورباينتو كلاهد لأي حفيز كي سحارون تودني ايا وحو بيني ورر ايكا قرين قار كميدو ورباينتو شاقي ان ايساق يوم مسؤولين ساسرو حزبي قاسي ودني كميدا يسعسيلي دونان ساقو عبد الرحمن يوسف تعالى بابا حقيا ورفافينتا حزبي قاسي ودني وشاقي ان ورر كاسيان وحسر يراد لأي اهين ساقو ارنتا سي بينيني وحو يلي يلي فلدال marka su'aasha aan kana hayo weydiinaysana ku saabsan cidba waxay qortay aanu saxaafad ku sheegi maaye cidba waxay qortay boobe iyo xamarji iyo xisbiga laga eriyay waay aan darada wadanka taala marka xukuumadii dhameyd ee ummadan mas'uul ka ahay ay ku meereysanayso waxyaabaha aynkaas xukuumadda waxa looga fadhiyaa inay doorashooyin qaban qaabiso oo ay tartan xalaala oo xor isu soo diyaariso oo ay saaxadda timaado dabeedna haddii ku guuleysatana xilka loo dhaariyo haddii laga guuleysana sidii loogu dhiibay ay ku wareejiso xukuumadda loogama fadhiyo in cashuurihii waratada laga qaaday dadka danyarta laga qaaday dadka abaaruhu haystaan laga qaaday hargeysada biyaha laga qaaday shalay baan gaariga soo cashuurto aan ku soo cashuurtii wadumarista baashan la yiraahdo waddana deemo muddooyinna ma marna quburaan dul marayna ee dollar baan laga qaaday sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe oo hogaya warfaafinta xisbiga mucaaradka wadan maray warbaahinta wax ka weydiisay su'aalaha ay talada madaxweyne Siilay sida ay haatan u muuqato iyo waxa uu ku jawaabay sida tan maralyaal markaynu raahno Axmed Faladi gacanta kuma hayo hal jawaab baa leena siiya waa gaari baxa oo bari u baxa waa gaari baxa oo Siilay taga taadaa sanahay u dhul leh jir baan hayo hargeysa maanta intaan ka dhaqaaqo anu seelac ku hoyn maayo inaanu si nasta mooyaan beenidii sheegi maayo haddana intaan ka dhaqaaqo seelac anigu xiis tagi maayaan oo nasanin axmed looma baahna deen u gaari fuula axmed shaqo fiis kala xamaal ma axmed waa madaxweyne madaxweyne halkan ka taliya waa arimiya axmed talagu haystaa waa tan ma aha socod buu galay ma aha laan mulaaxu ka wareegay ma maxamed aadan sayad royal tv hargeysa darsi lagu baranayo diinta islaamka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya warbixin arintaasi ku saabsan waxa ay naga soo diray muqdisho wariyaha maxamed maxamuud dowladani oo ahayd mid lagu baranayo diinta islaamka ayaa waxaa ka soo qayb galay arday aad u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada muqdisho waxaan lagu qabtay masaajidka Abu Hurayra ee ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha dowladani ayaa intii soconaysay waxaa bixinayay culimo caan ka ah Soomaaliya waxaan la qaadanayay qaybaha kala duwan ee cilmiga maanta ayaa lagu soo gabangabeeyay masjidka Abu Hurayra dowladani oo soconaysay ilaa 12 maalin waxaana ka hadlay qaar ka mid ah culimadii soo agaasintay iyo waalidiinta ay ummadkoodu ka qayb galeen maalin kasta waxaa soo yaraysay laba qaybood ayaa ka koobnay
qayb luuqada Soomaaliga ku baxaysay iyo qayb luuqada Carabiga ku baxaysay. Labada qayboodna way kala mustawo sareeyeen oo mustawa Carabiga ayaa kutubtiisu sarraysay, laakiin furunta way ka bidismaayeen oo afar farni ama afar dhib ayaa qayb kasta lagu baartay. Afartaa farnia waxay kala yihiin alxadiid iyo altafsiir iyo alcaqiida iyo alfiqhi. Qaybta soomaaliga ah xadiidka waxaa lagu dhigtay shucabuliimaan liimaam ibn kathiir raximahullah, waxaana akhriyay sheekh maxamed xasan xuseyn. Tafsiirka waxaa lagu akhriyay tafsiiru qisaar suwar, wajalaaleynka waxaana akhriyay sheekh nuur cali jaamac. Caqiidada waxaa lagu dhigtay sharx sunna alxusayn, waxaana akhriyay sheekh bashiir maxamuud maxamed. Fiqhiga waxaa lagu dhigtay arrisaalatu ljaamica lilxadrami, waxaana akhriyay sheekh cumar maxamed xuseyn jaamic. Tafsiirkii isbuuc hore uu dhamaaday isbuuca dambe, waxaa dheeri mawduuc idaafi ahaan looga faa'iidaystay qayb ka mid ah kitaab alajurmuriya fii cilmi alcarabiya oo akhriya sheekh shariif cabdallah, oo ilaa qaybtii loogu talagalay saaka u dambeeyey. Qaybta kale ee carabiga ah afartaa fanni baa lagu dhigtayada xadiidka waxaa la akhriya alarbacuuna suura bilimaam albayhaqi, waxaana akhrinaya abdictoor axmed xaaji maxamed sheekh axmed imaam. Mana akhriyaano waxyaabaha darbiyada lagu qoro in waxba sheeko maari dowladda hadda akhbaarteeda masaajidka labadiisa dhinaca oo wax qoranta xaqa waa lagu qoray, xaqana waa lagu qoray. Intaana bilaabin aa la qoray labada qaybood baa la sheegay, Soomaaliya iyo Carabiga. Haddana waxaa moodaa dad badan inayna ogeyn. Waa fursad weyn oo qaali ah xaqiiqatan. Masaajid badan iyo ummad badan ayaan fursadaan helin, allah ayaan ku mahadcelinaa. Thumma culummadii meeshu abaabushay maaratay cilmi intay barteen, ilaahay uu waafijiyo ku ilhaamiyey inay ummaddooda iyo walaalahooda u faa'iideeyaan. Jazaahum allahu khayr. Ilaahay waxaan u wajeynaynaa cilmigooda cilmi naafac inuu ka dhigo. Cilmigu waxa weeyaan xaqi ambiyada weeyaan, sida abu hurayra uu sheegay radiallahu canhu. Ayaan gashay sanadkaas waa markii saddexaad maqabna waa sanadkii saddexaad. Ahdaaf fara badan oo wa wanaagsan ayaa aga lahaa dowlatu Imaam Shaafici. Hadafka koobaad waa in tawxiidka Allah subxaanahu watacaala la faafiyo dadkana rabbigoodu u xiro. Intay makhluuq ka lahaayeen ayse waxay ka heli karin in rabbigoodu u xiro, asaga waxaba islaashaan, asaga ay ku xirmaan, asaga ay adoomanaya. Masjidka Abu Hurayra ayaa lagu qabtaa kulamo iyo tartamo kala duwan oo loogu baranayo diinta Islaamka. Maxamed Maxamed, Royal TV, Muqdisho. Munaasabad qalinjabin ah oo soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Al-Cimr ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Kismaayo. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka jaamacadda Al-Imra islamarkaana ka dhacday hoolka weyn ee jaamacadda Al-Imra ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, marti sharaf iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Xaflada ayaa waxay ahayd xaflada ay ku qalinjibinayeen ardayda dufcaddii saddexaad ee ka qalinjibisa iskuulka Tabaarag, waxaana sidoo kale halkaasi goob joog ahaa maamulka jaamacadda Al-Imra oo iyagu soo qaban qaabiyey xafladan. Ugu horreyntiina waxaa goobta si wada jir ah khudbad ugu jeediyey ardayda ka qalinjibisay dugsiga sare. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa sidoo kale goobta hadal ka soo jeediyey maamulka jaamacadda Al-Imra iyo mas-uuliyiin ka soo jeeday dugsiga dhexe sare ee Tabaarag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa in aan uga hadlo ama aan ku qalinjibin maanta hoolka weyn ee jaamacadda ee Al-Imra International. Taasoo aan hadafkayga nolosha ugu horreeyay ama aan tallaabtii ugu horreeyay oo qaaday in iskildig soo qalgibiyo adduunka waraydii madow ee gudaha dunuubta galayna lacagteeda dhisanaya wali kama fogo jubbii jaxii mucadda ku hayaaye uma cabidna halkuu waraaqka u dhonka uu ku erkoye ceeb baa u dambay niqaad looga carwadhaag ka fogow jahmiga waa jijag waa lagu jirwaa. Annagu arday ahaan iyo macalimiin ahaan
وأسمعنا بشرين كلا إله كريم إنسان كتير من ذلك مهلاية وأنا هذا جرني سأقوم بدون الله سائل إذا أردت ما أنتوا أمانين وأنا إنسان ما أنتوا غير صاحب نوع أمانتين تبارك أنك وحسيك على قيم يقول لي هاي وحنك قريب قالي حفلة دي الغفر يسكول كوان جوغي وحنك لو كقريب قالي دمان دفع دها كقالي دبي مركز الدكسيغان تبارك برايمر وسكندري سكول أنا قوى مركز فرصة كفايسان يوحان ربعنا هالك ونقم هتعليو مامل كقود يسكول ده تبارك عبد العسيس إبراهيم آدم كانوني وحنك لو ما تعلن يا مامولها سكول كتبارك قيب تباروا أي نوم عدلة يا معالي شريف علي أحمد أو أن رنتي أن آدو قرنيو أنا نين رنتي شخصية وناكسن له أو أن لهي لكرين ومدن بنتينا وحا مناسبة سوقنا مدي مامورها جامعة بالإمرا بروفيسر عبد العزيز إبراهيم آدن عبد العزيز كنونيك وحاوانا دردار الوجه دي أردي ذاك قلن جي بيسي دوكسي وصراء أنا بكرا يسنا يفرسيدا غاليا تبارك كنتي وأشكر تفاصيلي مدير الأستاذ بيت السماعي والحصول على المرحلة في الدول حاولت بين سبيل العمل والتعيين مكة وحن إرجال وسميني أو آت أم إرجال وسميني إن أرطيدة تبارك بلونيا حفظ لها من دول قيمة بلد إما تبقش غيري صومالي إنت سيسو وحنوان بلانيا سيدو كاري سيد الديران اي شرف تريد اي وسو الديار بلوني حفظو الديماري ومانتي تاريخو تاريخ دبش ديران لغوة كنتواني يوشمتا اي كدر عيسهوركا جامعة عالمية عالمية الترشن الوفاستي عبد القادر معلي نحمد عبد القادر كسمايو رويال تي في مقدشو قلها الديان كدقمة برعو يا مانتا وحي كالفردي كوية شين مقالة برعو warbixin arintaas ku saabsan burco waxa ay naga soo diray wariyaheena maxamed mooto kalfadhigii tobnaad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada burco ayaa maanta waxay si wada jir ah ugu ansixiyeen wadooyin cusub oo dawladda hoose ee burco ay ka hirgelin doonto gudaha magaalada iyo xaafad cusub oo lagu magacdaray maalintii la soo galay magaalada burco 27 May taas oo si rasmi ah uga mid noqon doonta xaafadaha magaalada burco maayirka magaalada burco maxamed yuusuf abdirahmaan muraad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco oo markii kulankan soo dhamaaday la hadlay warbaahinta ayaa ka bixiyay kalfadhigan maanta ay yeesheen golaha deegaanka burco iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxay waana kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya maanta kalfadhigii tobnaad ee golaha deegaanka degmada burco ayaanu halkan imi ka soo baxnay ani anaga iyo xildhibaanada golaha deegaanku waxyaabaha aan isku waafaqnayna waa horumarka degmada iyo wixii la qaban lahaa ayaanu kaga hadlaynay xildhooyin baa magaalada ka socda 10 kilometer insha Allah baa ayaa imka hawshooda bilaabantay wadada seelada waa taa waa la wadaa ta ku xigtana waa wadada xabaalaha Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay si dhaqsa ku wasinaayo dhamaystirmaan ee kalfadhigeegaarsina si qurux badan oo idaabsan buu noogu dhamaaday qorisna kalfadhigii tobnaad ee golaha deegaanka degmada burco waxaanu ku ansixinay wadada horumarka ah 10 kilometer waxaanu ku ansixinay waxaanu isla qaadanay waxa kale oo aanu ansixinay xaafada cusub ee ka sokeysa xabaalaha daabshiil agsooda oo magacii aanu ugu wangalay oo golaha deegaanka isku raacay 27 May maanta waxaanu isugu nimid kalfadhigii tobnaad ee golaha deegaanka waxaan ku ansixinay waxyaalaha horumarka aad iyo aad qaali ugu ah wadooyinkii ugu badnaa intaas xaafada magaceeda uu idin sheegay oo maalinta qaaliga inagu ahay digmahan aynu gaar u leenahay ee xilliga horeynta wadanka hadii beedinkad leey ku suntan runtii waxa halkan uga faa'iideysanayna dadweynaha iyaga qaaliga aanu jecel leeyahay reer burco muddadii aanu xilka haynay runtii dhinacay kala duwan oo baahida degmada wax naga qabtay maanta waxaan halkan uga faa'iideysanaynaa horumarka weyn ba runtii magaalada ka socda horumarka ka socda waxaan doonayaa sidii caadada idin ahayd inaa qaybtiina qaataan maxamed xuseen ismaaciil mooto tv ga caalamiga royal magaalada burco
maamulka gobolka Gibiley ee kan deegaanka Gibiley ayaa maanta waxay deeq raashin ay gaarsiyeen dadkii dhawaan abaaraha ay ka haleeleen deegaanka Balyacas. Warbixin arintaas ku saabsan Gibiley waxa ay noo soo diray wariyaha Zakariya Raage Ibrahim. Maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada Gabiley iyo masuuliyiinta magaalada Togwa Jaale ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyay deegaanka Balyacas oo ka mid ah gobolka Gabiley, kuwaas oo ay abaaro baan saameeyeen. Waxaan ugu horeyn halkaasii ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayirka magaalada Gabiley Aamin Cumar Cabdi, gudoomiyaha magaalada Togwa Jaale Aadan Shiine, gudoomiyaha ku-xigeenka magaalada Togwa Jaale iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa dalladoodii ka mid ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayarka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwa Jaale, gudoomiyaha ku-xigeenka, madaxda kale, dhammaan dadweynaha ganacsatada. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan u imanay waxa la yidhaahdaa Balyacas, waa dhulkii abaaraha abaaruhu ay saameeyeen gobolka Gabiley. Waxaan u imanay maanta halkan gurmadkii ugu horreeyey ee raashina ee ay ku soo deeqday shirkadda Oomaad, gurmadkii aynu u galnay iyo message-kii aynu u dirnay ganacsatada waaweyn waxaa ka soo jawaabay Oomar International Company, Jaamac Oomar, waxa kale oon ka maamul ahaan farayna degmada Togwa Jaale ganacsatadeeda inay ku daydaan ganacsadaha weyn. ciidanka waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aynu bartan taaganahay waxaa nagu taaganahay raashin nagu soo wareejiyey kombaniga International Company ee Oomar Company oo kasoo jawaabay farintii loo diray. Waxaan leenahay sayklaa khayr ilaahay khayr ku siiyo. Ay u gaadheen goobihii biyaha looga baahnaa. Maantana muhiimadda ugu weyn ay tahay qofkii biyihii heliyay wuxuu ku cunayaa, wixii uu ku cuni lahaa inaan u diyaarino, imikana aanu anagu bixi doono meelo kale oo ay baaru ka jiraan. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya inagoo ku guda jirna maamul ahaan iyo guddidii abaaraha ee heer gobolba, weli kormeerkii aynu ugu guurgelinay xaaladda abaareeda guud ahaan gobolka, in ganacsada Jaamac Oomar oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliland uu ka soo jawaabay fariimaheedii ugu horreeyay hordhaca ahaa aynu ugu diranay ganacsatada iyo dadweynaha kaleba inay dadka abaaruhu saameeyeen ay gargaar ugu fidiyaan. Runtii aad iyo aad baan Jaamac Oomar ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo dhibta badan ee haysata dadkii runtii miyiga ee awal iyagu wax bixin jiray. Waad ogtiino ilaa ciidamada furinta jooga mar kasta halkan unba laga caawin jiray iyo dadka kale dhibaatooyinsa gaadhaan sida laga helayay abaar ba haysa. Marka in wax lagu soo celiyo weeyaan weey fariintani oo markii maarka jawaabta ka bixinayo Oomar ganacsada Oomar, waxaan rajaynaynaa ganacsadii kalena inay ku dayato. Runtii anagu maamul ahaan aad baan ugu mahadcelinaynaa inuu inagaga filaaday maanta tuuladan Balyacas uu inagaga filaaday. Zakariya Raage Ibrahim, Royal TV, gobolka Gabiley. Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal, xarunteedu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Anigii iyo walaalnimadii igala qayb galay waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo. We'll be right back.